nabiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka waxyaabaha wanaagga iyo khayrka samayntooda hadduu caadaysto ilaahay marka dambe noloshiisa khayr buu ugu khatimaa. sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica suuq, macruufka iyo khayrka iyo wanaagga samayntiisa qofka wuxuu waxa ay ka ilaalisaa maalintuu dhimanayo geeri xun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. qofku markaa haddii uu rabo inuu ogaado khaatumadaadu maxay ku dambayn doontaa ilaahay baa og, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen qofku wuxuu isaga isa saadaalin karaa oo wuxuu isu saadaalin karaa, wuxuu eegayaa 24 saacadood waxa ugu badan ee uu ka shaqeeyaa maxay tahay, waxa ugu badan ee aad ka shaqaysa wax wanaagsan oo khayr hadduu yahayna haddii ilaahay sidaa kuugu wado khayr baa laguu filaya inaad ku khaatumaysato. haddii waxa ugu faraha badan ee aad ka shaqaysa 24 saaci wax xun uu yahayna waa laguu baqayaa haddaan ilaahay ku bedelin inaad wax xun ku dhimato waa laguu baqayaa. marka qofku waxay tala la gudboon tahay markaad caafimaad qabto oo xooggaagi joogo oo caafimaadkaagi joogo xubni ku xanuunay oo aad lixaadsanayso oo talinayso oo tallaabsanayso oo reerkaagi dhaqanayso oo xaaladaagu isugu hagaagsan yihiin oo aad birrixiya tahay maasha allah, isku dubadhac oo ishagaaji, isku dubadhac oo ishagaaji. wixii ilaahay kaa xarimay iyo xumaanta iyo qurunka iyo waxaa ka tag oo balwadaha dadka baaba'shay bahashaa balwada la yidhaahdo oo nin kastoo micna leh ama xag adduun ama xag aakhiro micna lahaa albaabka hadduu galo waa u dhammaatay qofkaas, waa u dhammaatay diintiisa iyo dunyadiisoo baaba'aysaa. haddaad balwadii waxaa lahayd intaadan jiran oo xanuuna kugu iman oo dhakhaatiirtu ku odhan iska jooji sigaarka, haddaadan joojin halis baad ku jirtaa, ama haddaad qaadka joojin halis baad ku jirtaa. iska daa, go'aan qaado, ilaahay ka dooro subxaana wa taala, halkaa iska dhig. haba sigaar aad cabtay, laan qaad aad cuntay, waxba kuma taraysay buuri aad cuntay, waadna ogtay wax xun inay tahay khayr lahayn, iska daa. haddaadan salaada tukan, salaada tuko, haddaadan soomi jirin soon. intaad caafimaadka qabto ishagaajiyo naftaada, isku dubarid markaad jilicsan tahay oo waqtigaagu soo dhowaado, ama aadba cumriso laga yaabo xooggaagi inuu furto oo indhahaagi nusqaamaan oo xooggaagi nusqaamo oo laga yaabo caqligaba inuu khalkhal kaa galo, ilaahay waa ku dhaqaaleynaya subxaana wa tacaala. leanna markaad caafimaadka qabtay oo aad ladnayd addoon mu'mina oo quman baad ahayd, afkaaga ha laga nabadgalo, adinkaaga ha laga nabadgalo, qof islaam oo isku toosan noqo, ilaahay bari khaatumada inuu ku hagaajiyo, halkaagu hagaagaya. haddaad iswaasho laakiin waa laga horbaydhaya, adaa og markaad meeshaa soo taabanayso. xinaan marka qof walbo ina ka mid ihi yaas ilaali, waxaan ku gebagabaynaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofku marka wanaagsan ee khayrka qaba ajashiisu markay soo dhowaato oo waqtigii nafta laga qaadi lahaa ay dhowdahay uu adduunka ka hoyan lahaa, ilaahay samada malag buu ka soo diraa. malaggaasi maxaa loo soo diraya? addoonka mu'minka ah baa ilaahay le u tag addoonka. inta nafta malakumowdku ka qaadayo waqtigiisa malagga loo sheegi maayo, waxi lagu dhimanayo de ilaahay baa waxi lagu dhimanayo loo sheegi maayo. ninkaa waqtigiisii inuu soo dhowaada keliya loo sheegaya, waqtigiisu addoonkaygaasi waa soo dhowaada, addoonkaygaa u tag, isku dubarid oo hagaaji, wixi yaree ka dhiman hagaaji. markuu dhinta waxaa la odhanayaa ninkaasi in dhoweydba ninkaas cibaadu u go'ayba, waa nin xag alle laga diyaariyey. in dhoweydba ninkaasi salaada iyo cibaadada iyo khayrka iyo masaajidka iyo sadaqada iyo waxalbixintu ninkaasi caadi ma ahayn, xag alla laga soo diyaa. malag dhan baa samada laga soo dirayaa, isku hagaajiya meesha, wuu mutaystay, maxaa loogu soo dirayaa? markii uu caafimaadka qabay xaaladiisu okayda tahay ayuu addoon wanaagsan oo quman ahaa, abaalgudkaa wuu mutaystay. marka ilaahay wuxuu rabaa isagoo xariira inuu usoo hoydo u yimaaduu rabaa. haddii uu qofku qof xun yahay, macaasi iyo xumaan iyo mushkilad iyo waxaas faraha uu kula jiro, shaydaan baa lagu sallidayaa. soo isma waalin isagu horay usii waal baa la odhanaya, isagoo meel xun iyo khaatumo xumu ku dhimanaya, meel xun iyo khaatumo. waxaan garanayaa anigu magaaladan aynu joogno ayaa qolow galab waxay tiri casr inta masaajid noogu timid qof baa naga stabcaan oo sakaraad ahoo dhowr cisho naftu ka bixina kaalaya, maxaan ku yidhahdaa qur-aan noogu soo akhriya. waa dareernay dhowr nin baanna guri baan u tagnay magaalada ku yaalla qofka,
قلب شفاء بنان او جوجل او تالا ضد بامر كالتشو او ورقا او نفرتن كان ولي كارم ومكاسا صوغل او ددي بو صوغل او صوغل او قران كو اخر ودد محي ماشي ماني وانا حنوسي مسكح لي سو حنوات شو وحنوا مقين الهي رسولك يا دينته وحنين عايماي افكي ساسي وحك لك ما صوب حيا الهي رسولك يا دينته بعاي وارجع احنا انقي مرك ولله كعبس والتوحيد الهي النبي يا رسولك وحنين دينته عايماي مكان لا هذا اللي تاغوين ما كدقاق كان جيلك انغو ان كبخين بو قيلي وأكون نقول نساء أفكي إلهي أفو كلا تشيديو شو عادي بما باقلنا وحال لقيا هلك أقلنا هلك أفكي بس الله كلا قاد نفتي نواك بح وكسو بحنا أفكي بالله كلا قاد أفكي أنت سجرا إلهي أم باقرمي قفكي أركا وأرقى قحيا قفكي أفكي هلك نقاري باكو دعي وادي حذير دل عداس مقادة اللغة سيبو حكا ندرك الشديسة باقاري كو دعي هلك أنو كقول مني dadoor iyo 10 sano laga jooga hadda gaarigi markaan u tagnay waa dhacay nimbu ku jiifa madax kaga jiifa dadkii kale wax xogaa dhaadhaa wacmay waxba iska ahaa ninkaas ugu darano ninki gaariga markuu dhacay markaan u tagnay waxaan u maleeynaa saacad waa ka yareed ama waanu saacad waa 4 daqiiqo daans inta u dhaxays dhagihi iyo sanki iyo afki ملايين قرانشده عسعسه دورعسده ليرهادو بس اقول قليس ما دوا ملايين ابدا ما ملايين بقول قليس مركاسانو غاريي لقبتي او العين كانوا ولا سو دخسار مدخيسي كو فدي ددكي غاريغا سار غاريغو يرو كيم ددكي غاريغا سار نا وحينا ورب نينكان ما وحينا نينكاسي غاريغاسي مركو يرو كاسو دقاق الى انتو دعي الهي دينتي نبي وعاي حقنا واك قيلاي افك وا وبوخاي حقنا عدي الله هذا شيء إلهي النبي دينته وحنين معاي مركبة مسكح ذا لقول دفتو قارق بالقول فريسي ويحك لنا وادم بيا وحن لنا أنت نعرف ما تقبل إني ولو بقت بتقبته حد دوت في عنتها استوسي تي لهي كوتوسي ومد النبي تقولي ربي قا كحد نو دينته كحد نو خير ككشقي عماها اسكدة إلهي وكوناتين يا أديكنا اللهم انا نسالك بحسن الخاتمه ونعوذ بك من سوء الخاتمه متى تصوم وتلفجه ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا وصلى الله وسلم على نبينا محمد.